بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة الله مبارك لك يا برنامج شديد امتحانها اتكلم سعتين ايرو تي في وبرنامج شو انا وقوم اقدرني سيدو رولكا قدو بورسي كل حل وريقي اما ده حل وريقي رولكا قدو بورسيقا برنامج شو حيقو مرتيا بروفيسير عبد السمد ابراهيم نقاية او خلنتي انت بدن كفا لو ده ارماع جيس كافريكا تاريخ ده نقن كيو دخالها انت با سياساتنا واحبادن كلا الصعودة مدن ايرو تي في بسولي وو تاول دوه way walumaanna reality way ay barnaamijkan waa mid kharaweyn waa daafur inu doonayno inaynu taxana ka dhigno dad badan oo sidaa kala hal dooraan aan ku wareysano sida uu lagu dhaxal wareejiyay dhulka gada bursiga marka laga hadlayo barnaamij aad u ballaaran maanta laakiin qaybeyn ka soo qaadan bal marka koowaad ku soo dhawow qaabkii ay ku dhacday dhaxal wareejintani bismillaahir rahmaanir rahiim waxa weeyi gada bursigu wuxuu ahaa dowladdii Sailax bal 500 sanadood ka hor waxa weeye wuxuu ahaa qabiil adag oo qabaa'ilkii muslimiinta ahaa iyo kuwii Soomaalida ahaa isagoo hoggaaminayay waxa weeye markii dabadeed waxa yimid in dagaalkii Axmed Guray dagaalka jabay markuu jabay dadku way kala yaaceen turkiga laftiisu wuxuu sameeyey moogta inuu madaxnimadii iyo boqortooyadii gada bursiga iyo wixiibuu kala bedelay dadkii markaa way kala yaaceen way kala tegeen qaar baa kuwii hore raacay waxay galeen qabaa'il badan oo maxaan ku dhahdaa soomaaliyeed bay maanta gada bursigii ka mid yahay gada bursigii oo yaraaday oo aan qabaa'ilkii kale kaba itaan roonayn laakiin aan ka liidan inuu ka fiicnaado mooyaano min jigjiga min diri dhaba hoosteeda jigjiga ilaa iyo maxaan kulaa Jabuuti ilaa iyo naasaxa wadargeysa intaa daadsan oo intaasoo dhan isagu ilaa bulxaad dhulkaa kantooba ayuu gumaysigii Ingiriiska yimid waxaa lagu suntay oo lagu calaamadeeyey gada bursiga inuu ahaa dowladdii Islaamka ee dowladdii kristaanka ee Itoobiya la dagaalamayo maxaan kuna diin islaama fidinay iyaguna waxa weeye ingiriiskii iyo gumaysigii yimiday Sailax markay la kulmeen si jirdiid ah ayay wax uga qorqoreen awoodda iskagama celin karaan laakiin aad wax si fiican may soo dhaweyn oo waa kuma dhali kartaa kuma maxaa dhiman kartaa waxyaabaasoo dhan bay qorqoreenwaxba ma samayn kartaan taasi makanisad ma keeni kartaan wadaad waxaasoo dhan bay markaa iyagoo intaa ka cadhaysan waxay sameeyeen qabaa'ilkii kale doorbidawaxaa door bidaya weliba khaasatan ingiriiska wuxuu door biday qabaa'ilkii isay u dabacsanaa sida beesha dhexe faransiiska ingiriisku marka wuxuu xataa markii dambe ka dhaadhiciyay faransiiska si Sailax loo baabeeyo waayo Sailax waxay tahay calaamad islaameed caasimad islaameed bay tahay marka waa in la baabeeya marka waa in Jabuuti wax layna la sameeyo Jabuuti marka samaynteeda waxa weeye faransiisko qubuq laga soo eriyey oo cafartu la dagaalantay ayaa ingiriisku wuxuu ku talagalay si loo kala gooyo inuu halkaa faransiisku dego dabadeedna halkaa laga sameeyey bacmishteri iyo xidhiid waayo waxay isku xidhnaa haran iyo Sailax in la sameeyo haran lafteeda la tuuro waayo waxay ahayd dowlad waxay ahayd magaalo islaameed waa la hoos mariyey dariiqii dirdaba oo aan magaalo ahayn baa la sameeyey Jabuuti oo magaalo ahaynna waa la sameeyey kada busuga haddana Jabuuti markii la sameeynayay isaga ayaa Faransiisku ka saxeexday oo uu ka saxeexay waayo dadkii dhulka lahaa wax laga weydiinay ayuu ahaa waxa timiday taa markay timid kambayn ba marka lagu qaaday waxa weeye ingiriisku haddana muxuu rabaa Itoobiyaanka inuu soo wado oo ilaa badda uu geeyo okay dadka kale dhib ma leh laakiin reerkan calaamadaysan waa in la sii durkiyaa waa in la sii yareeyaa waxa weeye waxaa laga soo kaxeeyey herer hoosteeda waxa weeye qabaa'ilkii kale Soomaaliyeed baa lagu tirayaa waa lasoo waday lasoo waday waa adiga arkay waxaa lagu soo ururiyey jigjiga hoosteeda hadaa jigjiga
gaar ahaan ma gaadhaan maanta. Waxa weeye xaggi kale iyo waxaan ku dhahdaa naasaha lood iyo dhulkan waxa la sameeyey Hargeysa. Hargeysa Ingiriisku wuxuu isku dayey way la degan gabadh musuga Hargeysa way dadkii deganaa lahay. Xaafad jamaaca weyn yiraa way sameysteen. Dhulka deganaa. Si looga eriyo waxa lagu soo kiciyey dad. Dad baa lagu soo kiciyey Ingiriisku uu leeyahay la dagaalamo uu fangareynayo isaga u shaqeeya si gabadhsina looga kaxeeyo hadana magaalada si loo yareeyo. Waxay dadkii laga soo eriyey Hargeysa waxay isku urursadeen oo degeen magaalada la yiraahdo Gabile. Iyagaa la dhisay baa la Gabile. Dee iyagaa lahaa. Waay. Waxay lahaayeen baa ilaa Hargeysa dushee. Marka barkii Hargeysa ka soo magaalada aan ku tuulada buurta ayaa tuulada yaree lafta boqorka. Tee lafta boqorka boqor Saciid wey. Waa boqorkii ka horreeyay boqorka iminka ugaasada nimanka. Soomaali. Waa boqorkii Gedabuursiga. Waa dhulkani waa dhulka waa santarkii Gedabuursiga. May maamtay. Waa laga soo kaxeeyey halkaas la keenay. Waxaan oo dhan waxa wada Ingiriis laakiin markii dambe ayaa kasii qaadanay qabaa'ilka kale. Faransiisku markaa muxuu sameeyey? Isna waa inuu Jabuuti ka saaro. 1940-kii dagaal buu abuuray. Dagaalkan si uu Ciise u soo geliyo Gedabuursiga looga dhigo milhibdul la yidhahdo minority wata. Aakhirkii waa diga 67-kii waxaa la yidhi Canfaran Ciise Territory. Maxaa loo sameeyey Canfaran Ciise Territory? Gedabuursiga meesha laga saaray. Okay. Waxa weeye qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee nala jaarka ahaa ee aan isdallay waxay ogaadeen. Iyo waxay yidhaan sidana daniba idinku jirta. Gedabuursiga la eryanayo dan baa idinku jira dhul baabad ka helaysa. Xaggan iminka bariga. Waxa timiday waa la isguursanay. Gedabuursiga marka la yidhaahdo qabaa'ilkii cilifyada xigay hadday tahay xagga Ciise iyo hadday tahay xagga Isaaqo marka la ilaawo dhulkii deegaan ma jiray Gedabuursiga ilaa San yaalla. War ma anagu ma dhashiye dhashiye. Waxaan dul taaganahay Faransiiska wuxuu uga cad ku maray inuu Gedabuursiga ka tirtiro dalka Jabuuti. Ingiriisna sidoo kale wuxuu uga cad ku maray inuu gobollada waqooyi ka tirtiro. Taariikhda meelo badan waxaa ku xusan qaabka ama shirqoolada Gedabuursiga loo maleegay iyo sida u nool yihiin inay kala duwan yihiin. Abdi waxaa loogu talagalay in magacaasi laga dhigo magac jiri jiray oo waa hore jiri jiray laakiin tii allamaysan noqon. Intaan marka dhalay dhashaad way iman haddii Hargeysa iyo Jabuutiba laga soo raray oo jigjigan iyo tiro dhaba iyo harana laga soo raray maxay markaa dadkii xilliga joogay ay mutaysteen ama maxay mudnaadeen? Ma waxaa u banaanaatay inay oodo jabsadaan oo qabaa'ilada kale ku biiraan mise wax kale oo ay la soo baxaan oo aragti ayaa jirtay? Horta labaduba way jireen. Way. Labaduba way jireenoo dee waxa weeye ilaa 5 jiliba Isaaq waa Gedabuursi. Waa ku. Dee ogaadeen nus ogaadeen inuu waa Gedabuursi. Qabaa'il badan oo kale ilaa iyo Kismaayana way joogaan. Way. Dee waa asalkoodii hore. Laakiin dee maanta reere yihiin oo malihiin anagu Gedabuursi yihiin. Waxa weeye dhinaca kalese ta kalena way jirto intii meesha soo hadhay. Dee waxa weeye horta Ilaahay ay aamintay. Waxay isku dayday kulba sidii ay u noolaan karaysay. Inay u noolaato. Ma garatay? Beero yaryar bay samaysteen. Ilaa wixii uu xataa fardihii Gedabuursigu lahaa. Waxa ka sameeyey Ingiriis. Wax kasta waa laga dilay. Marka maxay sameeyeen? Inay marka hadhuudh yar ku shubaan ku noolaadaan. Way survive gareeyeen. Systemkii kolba jirayna way isdaad raaciyeen. Iyagoo weliba aan laga ogolayn. Oo Ingiriisku wuxuu lahaa saajin lagama dhigi karo. Si lacabti cadaawaddaasi. Yacni weligeed baa si aan u soo kicin. Xataa saajin askarta booliiska ku jirta lagama dhigin waanu askar u nahay. Ninka Gedabuursi. Lagama qoran karo. Waa xataa anagu aan soo gaadhnay in la yidhaahdo caruurta iskuulka tegaysa haddaan 300 markaan ku tagno in 700 dabaqteen si loo dhigo 200 kan la erijiyo. Lacabti si aan waxba u baran. Si aan waxba u baran. 3 wiilo sanadood baan tegeen. Tii 3aad inta mana baqteen si baan waayo 400 baan ku tagnaa 700 maa laga qaata inta kale suuqa galanay. Marka waa cadaawaddii waxa weeye waa system la dhigay inaanan waxba aanan baran waa inaanan waxba baran waa inaanan mugti dhul yeelo waxaasun waa dagaal. Dagaalkii markii dambe wuxuu ku ballamiyey Ingiriisku dadkii
maamulka kala wareegay. intaas taa u galin waxaan doonayaa wax ka weydiiyo ingiriiska iyo faransiisku dowlado waaweyn oo caalamka soo gumaystay bay ahaayeen gadabursiga yani markaasi dhiigbax baa ku socday saldanadii facweyneed baa burburtay marka tiiqsiga intaa leeg ama inuu sidaa ugu tiigaalo maxaa u sababa waayo waa qabiil soomaaliyeed buu ahaa inuu sidaa ugu tiigaalo oo dhulkiisa baabi'iyo oo waxbarashada kala dagaalamo oo nolosha kala dagaalamo waa maxay cadaawadlaba arrimood weyn midi waa taariikhdooda hore oo aan taariikh desirable aan ahayn aan la jeclayn waayo taariikh muslim fidinaysa ba tal abaad iyaga laftooda markuu gaalkii yimiday ismay jacayl may muujin ha gumaysigii jacayl may muujinna way ka hor yimaadeen niman madaxa taagay oo wax diidaya ba ahay taqolyahan kale walaalaha iyo iyagu waxbay rabaan iyagu marka horeb waxmay ahayn ma garantay marka labadaa shayba way qabsadeen dad tii midna way garan waayaan reerku inay toos si mutaxan dagaalamaan meel reerkeeni u garan waayo nacaybkiina wuu muujinaya dee laguma qaadanayo taariikhdaadina waa tan ma garantay waayahay waan kasii gudbaynaa waxaan u gudbaynaa waxa loogu yeero mashruuca dhal iyo dhasheed mar haddii dhulkii sidaa loo soo koobay gumaystihiina uu ciil badan iyo dhibaato badan baday dhaqaalihii iyo siyaasadii iyo xanaqaadkiina uu kala dagaalamay waxaa bilowday wax layihahdo isdhexgal bulsho dhinaca bariga iyo galbeedka oo beelaha isaaq iyo ciisaha oo dhinacyada ka xigay gadabursiga bal arrintaasi sidaa ku bilaabatay ma wax gumaystihii uu dhigay bay daba socotay mise waa wax si kale usoo fiday waxa weeyaan horta labadaba way tahay waxa weeye odayada inaga inoo odayada ahaa waxay ahayn odayo gumaysigu keenay oo la ogoleysiiyey inay hoos runtii ummaddan lafteeda hoos u dhigaan marka ummad aan isdiriri karayn oon wax sheegan karayn oon dhil difaacan karayn ayaa laga dhigay waana system uu ingiriisku waday iyo faransiisku iyo markii dambe xabashaduba marka horta dadkii waxa dhaxlay ninkii uu hadli lahaa ayaa wuxuu noqday nin iyaga laftooda hadlinale oo shaqaala oo habranaya taasi baa waxay keentay kuwii kale cidhifyaduna waxay noqdeen kuwo gaalkii iyo cid kastaba diyaar u tahay marka reerkii waxay noqdeen reer la ogoleysiiyey inaanay waxba sheegan inaanay dhul sheegan inaanay dacwin inaanay dagaalamin inaanay codka sare u qaadin calaamaadkaasina hadda reerkii ka muuqda weli oo ninka xataa gadabuursi hadlaya maqlamiisa systemkiibaa dadka wuxuu ku yeeshay saameyn weyn ma garatay waanistaan kuu sheegaya anigu systemka noocaasa wax weyn baa bedelka wayahay aan u imaano marka dhal iyo dhasheed siday ahaa arrintaa ku hanaqaaday dhal iyo dhasheed waxay ku timid waxa weeye dhulkii waxay noqoteen beera laga dhigo de dhulka gadabuursi dhul buu lahaa at least gabile wixii ka hooseeya ilaa iyo wajaale ilaa madarka ilaa iyo xataa ilaa allay baday dhulka intaasuu lahaa dhulkaas de intii kare laga soo horiyey berigii oran weya intii lafteedii gumaysigii de besha dhexe waxay u faradhudhuuban tahay dowladdii ingiriiskay jirtay meesha okay dowladdii ingiriiskay jirtay meeshuna waxaa xataa cuqaashin gadabuursiga maxaan ku dhaha gadabuursiga masalaa waxay la shaqaystaan dowladdani ingiriiska waxoogaa meshaha siisa okay markay dadkii yidhaahdeen waa dhulka iyaga nooga dhulka xagan bareyga odayadii meesha joogay waa odayo markooda horeba samaysan dee waxay yidhahdeen waa markii gadabuursigii kale yimid ay yidhahdeen waa difaacayna waa nima difaacaysaane waa dhal iyo dhasheed baa naga tega bay yidhahdeen de ninku marka u horeysa dhal iyo dhasheed buu kugu soo galay maanta markuu xoog yeeshayna dhulka uu kaa kacaynaya sideedaa gooboodana iskale buu kuleeyay tobankaa gooboodna anigaa ilaa iyo waxaan leeyahay ilaa iyo lowyacado halka yani mogta meelihii aad lahayd baa dadkaagiio maraya lagu googoynaya lagu dilaya waxa weeye marka hore waa dhal iyo dhashe wmarka dambena waa cudud waa cudud iyo xoog waan gudili karaa wayahay qabiya u dambeeya barnaamijkeena aan kusii siqaynaa qodobkan dhal iyo dhasheed waxaanu ka dhigi doonaa midka isagoona aan aada uga faalloono
ولكن هناك اشياء اخرى في المدينه التي تتمتع بها بها المدينه التي تتمتع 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 بها المدينه التي ما هاي مركا يسوب هذا الشيء ما أود شيء كشو إيو بركة عن أي ما أنت يسوب هذا الشيء مسؤولي بالحوس يجي لا ليه الشيء ده صعب ما يمك هو أول وياه أول يبركة عن وياه مقالة أول شالة كم فوتين كرتين بالمون جدك مقالة ده كنا ينو يقول هي يقول إيه هي كم جورت يعني بيها اللي قليل يبقى لو أنت كي توبي بيها اللي دي ما قليل يعني حتى بيها اللي قليل يعني مرك يحلان وحلا لي يردو حاجة هوس بتجع هذا وانا مقالين له طب كل نقطة تاريخ ذا إما كدور شو إما لك الجل يسوع الله والله هاي وإنما ذا حل دمان ذا جابوا شالك البسك ما فطيش ما قالت وانا دول كيسي لما أورينج جابوا شالك جرام بالورينج تجرام ودول كيسي ما قالت وحوي إنك وحين مرك ورد لي هذا شيء به سيستم إنجليزي وحاسه مركي دمنا وحيو كجد بدولة دي كلا كطلع ما يصير إنجليزي كي نقط نمام بدنو كا با ما مول فيه خمسة ليش لعبد الرحمن توري ولا سو نمام كان ولا سو دركي دركي وحوي سيستم كي دركنتي هي إليستي هي نور بارك عنتي هي نور كقالتي وصعدا لوك يقولون لي مكبورة هاي اللي يري كل ما أنا ينوي يعني أنت كلوا ولا قاعد شو ما ده وعي سلاوي وعي وعي أنا وقبل قبل دي أنا بعند وصل في مالنا قدر حلس بدن السكونة أرنتي هو بعند ل لفوقه قدر كسر حويا أنا هل دورك قدر بوسي أو إن الله لا يي إن الله سمي مركا ضدك أنا ضدك أنا كهر لينو وعي ليه تفير بكهر بتدري دلنا تدري هذا الشيء إنه إهل كوكاتشنا إذا لا العدد دنيني سويني خيب كنا قط برنامشي أنا والقصو لوينا والقضاء كقصو لوو إيه تقف يا تجارنا يسوي ما كحصو صتو إيه عمل السمية عمل الدليل قصو لوو والله أتوانا سيد لوين وهاوي دك بدن بالله وقد بتسيا وأن مال حتى أن سيد إنه ويديني هذا واحد أنت كو أنا لجرينا ينسكي لو لابد يكون يتوان كي من جامعة درجات كي تد كام ورئيس لابد يكون يتوان كي لابد يكون يسجل كي لا لابد يكون يتوان كي لو يتوان كده مشيال قدي ميت كلي أمك لقى قات دور يتوان كي كلاما بلا مك بيرقده اسمه ويدي وحوي وحين وقرنا هنا تعالوا يمكن لابد يكون يسجل كي جدك تد مع حوله دي بكم مخ انت اصل وتد مع مشتري بها حوله دي بكم مخ ليس مويدين وانا ولا قرن ان افر نم بها يجو جوجو ام بالو سو غري جوا وها كلو كحت سيما تد كي يجو هدلي انت اون لو ما جوكسد ان ولا ديبت بان جوغنا ما اوغنا مو مربر بان تيغا دوكا تشوبي يدوكا مركستون تيغا بقف سوتي وبل عل وجاله ولو سود دلي ما يشوفه لبا حد ده وانا كنا وكبر الله بدا إلا لو دلي بقول من إحدى إذا استاديم كواح لو دلي دلني كوا هراء إن بيحي إيه مع وحيس الله صعدا أي توكتين وأدي بيحي بج مركع ده بقى نقصه نروح وقعد في مهينك واحد يلعب على مستعل وواحد بدن ضد كأطر ورجعني ما بدنا ودني ما بدنا وعيار عيار لو قلت لي عد شيء نايم أنا كرني هذان هدو دتك عن شيء إنه دتك هو يشوف يعني هدي لي هو يسكت بنتي هو سألوه بنتي هو يخلص وحال الدنيا لكن ما هي ولا لا أول بستار كا عقود شو يمر كا أول بستار مرح كا ميليتري كبر مكان سيور من اللي أنت صور حالة مالية حالة مالية كان شو دوكا صور مرح كا قال سرني إلا لو قلت سو قبل بتشير الأجهزة وسوسي صعدة بأمر ولي كيسي.
waxa xerada 26aad waxa madax ka ah cadaysta cadaysta wala dulayna yar baa dilay oo waa isna sarkaal sare waa xeradu haysta 26aad ka wuxuu haystay sarkaal sare ma yeesh sarkaal ka buu yoo dhan haystay sidee nin sarkaal dhan oo qoyi haysta cid lagu dilay ila yar baa dilay lagu ilaaway yaa dilay waxa jira ninkii jaadka haystay edelo ina yar baa isna dilay oo wareersan waxa jira Cali Faarax Siix oo nin qaali ah barbaruutiga magan buu ahaa markii ay dhulban waxa la yimaydaynta ha na waxa ka sheegayni laba jeer uu yar hadlay laga hadlay oo adigu war in si heshiis fiican ma garad nin baa soo galay oo hudheel ku jiray dilay nin waa la dilay odayaashii baa la socday oo dhowr iyo labaatan ahaayo nabadeentii markaas uu socdayno yani waxa taariikhdu xusay saacadda gaarigiisii la qaatay waka magan baa nau ahaa reer barbara waalid waxa jira nimankii saraakiisha masaakiinta sidii jiirka loo eriyay ee xataa odayaashii la hadlay abad jeclay iyo war naga cisha ee laya anagu damaanad inima qaadi karno yacni hallaydu ku dilay labada sarkaal dhowr sano ka hor lagu dilay gobolada bari yes gobolada bari gaysan meel ay galaan bay waayeen si meel walba loo joogsaday sidii jiirka ayaa loo dilay waxaa jira ku yaroo iminka intaa wa jeclay lagu dilay banaanka loo dhigay waraabaada arrimo badan oo fool xunba ayna soo wada maray kuwa jiwaana loogu soo guray marka kuwa kasii darana waan arki doonaa haddii aan ummaddu si eg dadku waa dad gisima gisaha markuu arko kii liba halkaa ku cunaya kana dadku waa dad war ninka yaa dilay wayn layla waxaa jira wax la yidhaahdo hadda marka aabaha la dilo haddaad aa u aargoon kari weyd dhalmada usdala maxay tahay ninka naadeerka hadduu yahay oo halkaa horteeda lagu dilo haddaana dandamaynin oona dhiig lahayn dee muxuu yahay dilalka markaan dad badan oo kalea jira oo liis ah qoran dad la sumeeyaa jira yaa ka mida dadkaa la sumeeyeyga galbeedi waxaa ka mid a shirwa waxaa ka mid a axmed cabdi saciid waa kuwa iyaga la shaqaysanayaan kaa dhexgalo waxaan maqlay toddobo ka mid ahaa raggii la sumeeyey ayay saddexda aad imika marxuun aad sheegtay ay qeyb ka ahaayeen oo ay afar ka badbaadeen sunta la siiyey arrintaas maxaa ka jirta waxa weeye inta aan horta ogahay kuwa dhintay baan ogahay kuwii badbaaday ma ogi waxa weeye laakiin kuwii dhintay kuwaa weeye xaggee lagu sumeeyey marka raggaasi raggan geesha lagu sumeeyey marka nidaamkii somalilanta ka tirsanaya de iyagaa sumeeyaa kuwii ay la shaqaynayeen unbaa sumeynayay waxa weeye waxa jira nidaam waxa jira shir ay wada qaateen s n m-du oo aha nin alla ninkii haldoora ee reerkaasi hala dilo abaa jira marka ama hala shaqeeyey ama yaanu la shaqaynin hadduu nin raga nibala yahay wuu sumaysan yahay waa gartay intaa ayaanu kusoo ameelaynaa barnaamijkeenii qaybtan oo aynu maanta kaga hadlaynay arrimaha ku saleysan dhexal wareejinta dhulka gadaguursiga qodobka ugu dambeeyey ee ku saleysan ragga la laayay ama la sumeeyey isaguna waa qodob aan in badan ka hadli doonno cidan aal cidii doonayso waxay nagala soo xiriiri karaysaa iro t v at gmail com wixii markaa talay tusaalaha halkaas noogu soo gudbi wixii aad xoog haysana waad nala wadaagi kartaa professore markale aad iyo aad baad umaadsantahay. Salaamu alaykum.